videogan waxaan kaga hadlaynaa area ayaan kaga hadlaynaa area of different shapes, different geometric shapes ayaan kaga shaqaynaynaa. Marka area of shapes, marka the first shape aan haysano waxa weeyaan square. haddaan square ku bilowno, square saas weeyaan. marka square waxa weeyaan waa all sides waa equal, afarta dhinacba waa isku mid, all sides waa equal. sidekan iyo sidekan iyo sidekan iyo sidekan waa isleeyihiin. marka haddaan usoo gaabino, sidekan iyo sidekan iyo sidekan waa isku mid. marka area, marka kan waxaa la dhahaa square ayaa la dhahaa, square. marka areada square waxaa lagu helaa side times side. sidekan ayaa waxaad ku dhufanaysaa sidekan, side times side oo iska s squared ah. marka for example haddii aan haysano shapekan square tan haddaan haysano, marka oo of side 4 ah, sidekeeda tan waxa weeyaan waa 4 centimeter. طبعا waa isku wada mid. marka areada square tan aan ka wada waxay noqonaysaa, areadiis waxay noqonaysaa 4 times 4 oo ah 16 centimeter squared. marka ha ka hilmaamin area unitkeedu waxa weeyaan waa squared. waa inaad raacisaa 2da tan kor, waa inaad ka saartaa unitkaad haysatid, waa inaad kor ka saartaa 2 oo tusaysa inay squared ay tahay. marka unitkeedu waxa weeyaan squared. areada rectangle-ka ayaan hadda ka hadlaynaa. areada rectangle-ka, marka rectangle-ku waxa weeyaan waa sida square oo kale, waa sida tan. dhankan oo widthka ah ayuu ka yaryahay, dhankanna uu ka dheeryahay. marka dhankan length ayaa loo soo gaabiyaa waa L, kanna waxa weeyaan waa width, W ayaa loo soo gaabiyaa. marka waxa weeyaan waa rectangle ayaa la dhahaa. marka L-kan waxa weeyaan waa iska length, W-dana waa width kan. marka areadiisa intaanan aadnin, markaas dhankan iyo dhankan waa isku size, waana parallel. sidekan oo widthka ah, sidekaas oo widthkana wuxuu la mid yahay sidekan. marka dhankan ay la mid tahay, dhankanna dhankaasuu la mid yahay. marka areadiisa markaan rabno inaan raadino areada rectangle-ka, waxa weeyaan areada rectangle-ka waxaa lagu helaa waa length times width. dhankana waxaa lagu dhufanaya dhankaas, saas ayaa lagu helayaa areadiisa. marka for example hadda haddaan haysano shapekan rectangle-kan, dhankanna uy tahay for example ay tahay 5 centimeter, kanna uu yahay 8 centimeter. marka areada haddaan rabno inaan raadino waxa weeyaan areadiisa waxay noqonaysaa waa iska dhankan lagu dhuftay dhankaas waa 8 times 5 oo na siinaya
40 centimeter square. marka sidaas ayaan ku keenay area-da rectangle-ka. u fiirso markan waxaa weeyaan waa rectangle, kii horena wuxuu ahaa square.